Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka socda ugaarsiga goobaha ay ku sugan yihiin kooxda qabaariinta arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana sidoo kale barbar socda xubnaha ka imaanaya qabaariinta isla markaana isu soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dadka deegaanka. Cali Shiiqo Nuur iyo Xasan Macalin Cismaan Muude, labadooda kooxda qabaariinta, waxay u qaabilsanaayeen ururinta lacagaha baadka iyo xoolaha nool oo ay ka qaadi jireen dadka shacabka ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay u soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Warciise ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cali Shiiqo Nuur, oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in uu isu soo dhiibay dowladda isla markaana uu ka yimid kooxda arxanka daran ee qabaariinta. Cali Shiiqo Nuur aniga waxaan u qaban jiray, waxaan qaabilsanaa intuu joogo dhan, waxaan u qaban jiray tabarucaadkan u qaadi jiray, siko waa u qaadi jiray. Waxaan ka shaqayn jiray waddanka Eldheer Madow oo waqooyi u xiga Maxamuus. Kala dugnaasho waa dareemaa hoo haddaan alxamdulillah shukri xuraan ahay, ilmihiigaan la jiraa, dhallinyaradiidaan la jiraa, laakiin markaas wax qasban camalan u ekay. Waxaan dhahaa imaada oo maaragta soo gala ilmahan dhallinyarada oo maaragta dalka isu huraaya aan la jirna imaadan dhah. Sidoo kale Xasan Macalin Cismaan Muude, oo isna khabaariinta u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadka ee shacabka laga qaada, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan kooxaha qabaariinta xubnaha ka tirsan inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Waxaa la yidhaahdaa aniga magaciiga Xasan Macalin Cismaan Muude, magaciiga saasaa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay maanta anunka waxaan ahay aniga nabadoon oo beesha Maxamed Muuse, cidda curadkiina waa ahay ninka u curadsan oo warka bilaabay jiran ahay. Aniga waxaan la shaqeyhayay xilliga hore, maanta la yidhaaho abaartii dhibclay, maanta la yidhaaho oo 13 sano laga joogo, aan shaqayn jiray. Laakiin ka bacdi waa iska dhaafay muddo 5 sano, marka dhibaato iyo rafaadna waa soo marnay ay nagu haayeen Shabaab. Aniga haddan ku maqlaaya gurigayga laygala baxa habeen nala shaqay daraaddeed. Marka haddii Ilaahay naasu kayna keenay dowladda iyo anunka, waxay ila tahay inaan nasri u baxnay oo rafaadkii aan ka raysanay. Dadka duurka ku jirana waxaan leeyahay inay isu yimaadaan, ay duurka dhibaatada ka soo baxaan, ay wada shaqayn guud aan yeelanno. Dadka bildaanka ka qaxana inuu yimaado, dadkan oo xurnimo meeshaan ay ku joogaan. Saasaan leeyahay. Wixii Shabaab rijaaq ku haaya oo asleehadda waa imaahayana, waa go'aanan kal qaadanay saan u nahay dowladda iyo qabiilka anagu isgarabsahayna. Nabadoonaan ka ahay, nabadoon cidda nabadoon ka ahay, oo nabadoonnimada waxaan dhihi jiray xoolahana arrey iska keena, yaan laydan dilin nimanka dhowr haddan baabuurkii la soo qabto iyo qoftii la soo qabtaan soo daba kici jiray. Marka xoolaha iska dhiiba aan dhihi jiray, aad ku fakatiinay ragow. Waxaan u diraa inay si nadaama oo kalsooni ay ku yimaadaan ciddi imaadiidana ay dhib la kulmayso, aysan dadka ku muuqaf ahayn ee walaalnimo iyo weji iyo dowladnimo iyo magaca dowladda iyo magaca walaalnimo aysan ka muuqan, ay qoftaas qof leexatay oo qabiilkaba aan muraad ka lahayn. Haddii la soo qabana tilaabo laga qaadi doona, saasaan ugu baaqaya aniga. Ganacsigiina fordha, nin walbow meeshaad ka shaqayhaysa imaad, dukaamanka ha la furo, maqaayadaha ha la furo, nabad ha lagu joogo. Meeshaa nabadaa ka jirta, gacanta dowladda qofta soo gasha, wax dhibaatay haya ma jiraan. Dowladda baari waay. Maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaa deegaano badan laga faramaroojiyey kooxda arxanka daran ee khabaariinta, waxaana hadda deegaanadaasi maamulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.